boqolkii ka hawaa bari uu ka soo bidhaamay bariga Muqdisho masaajiduna ay bilaabeen takbiirta ciida ayaa kumanaan dad weynaa waxay u jihaysteen xaafada Daaru Salaam iyaga oo doonaya in ay ka qayb qaataan gudashada salaada ciida oo meel fagaare ah loo asteeyay in lagu oogo iyo in maalintaasi oo idil ay ku soo dalxiisaan beerta loo dalxiis ka tago ee Daaru Salaam dad isugu jira caruur iyo ciroole wajiyadoodana laga dhehanayay farxadda munaasabada maalinta koowaad ee Ciidul Fidriga ayaa soo buuxdhaafiyay wadooyinka Daaru Salaam kuwaasi oo ka kala yimid 17 degmo ee gobolka Banaadir qaar ka mid ah dadkii salaada ciida ku oogeeyay fagaaro ku yaala xaafada Daaru Salaam ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan maalintan sidaa ka warqaba dhammaan ummada muslimiinta ciid wanaagsan ayaa leeyahay ee maalin wanaagsan waa maalintii koowaad ee ciida maasha Allah waxa ku yidhinaa deegaanka Daaru Salaam ee xaafada quruxda badan ee dhammaan ummada muslimiinta meel kasta ay joogaan maanta waa maalintii koowaad waa maalintii umul farxa dhammaan ummada muslimiinta waxa leeyahay gaar ahaan soo wada ummada muslimiinta ee Soomaaliya waxa leeyahay hambal ciid wanaagsan ayaa leeyahay ciidan kaliya ma aha aniga laba ku ciideyna ciidda ma waxa rajaynaa insha Allah saddexna ku ciidi doono waxaan halkan ciid wanaagsan kale leeyahay saaxiibtay Firdowsa Xaash Abdullaahi iyo dhammaan ummada Islaamka waxaan leeyahay ciid wanaagsan kulli caam wa antum bikhair wallahi aniga si gaar ah aad bay iga duwan tahay sababtoo ah waxaan ka imaaday meel loo Puntland boosaaso aan ku soo majiray oo ku yidhi jiray laakiin maanta waxaan joogaa deegaan qurux badan Daaru Salaam Muqdisho oo meel aad looga shaqeeyay oo bilicdeeda iyo aan ku soo aadnay waliba xilli roobaad ah oo qabow oo waddanku aad u qurux badan yahay amnigu maasha Allah uu yahay ilaahi subxaana wa tacaala waa ugu mahadcelinayna magacaygu maxamed shir ciise waaye oo ku soo cideystay deegaanka Daaru Salaam waxaan leeyahay muslimiinta meel walba ay joogaan dhammaantiin ciid wanaagsan ciidul fitr mubaarak taqabbal allahu minna wa minkum saalix alacmaal kullu caam wa antum bilkhayr dhammaan muslimiinta waxaan leeyahay hambalyo ciidul fitriga daraadeed maxamed yahay ma aragtay maanta waa ciid faraxsan Daaru Salaam Daaru Salaam oo ma aragtay ciidiina hadii ku ciideysaa maanta Daaru Salaam yaa la ciideysaa soo baxay salaada ciida ayaa dadweynihii ku tukaday fagaaraha Daaru Salaam waxa ay durbadiiba ay u soo dareereen beerta Daaru Salaam oo ah goob loo dalxiis tago oo si aad ah loo diyaariyey beertan ayaa waxa ay ka kooban tahay dhowr qaybood sida qaybta tareenka qaybta doonwadista qaybta xayawaanaadka iyo qaybo kale oo loogu talagalay caruurta dadka ayaa iyagu si aad ah u muujinaya farxadooda maalinta koowaad ee Ciidul Fidriga iyagoo ku damaashaadaya qaybaha ay ka kooban tahay beerta Daaru Salaam waxaan joogaa maanta Daaru Salaam waa maalintii iigu horeeyday oo imaaday Daaru Salaam aad ayaan ugu faraxsanahay dalxiiskeeda dhammaan asxaabteeda iyo aniga oo wada socona aad ayaan ugu dalxiisaynaa si nabad ah waa injineer Daahir Muuse Calaso waxaan maanta ku ciideysanaa beerta weyn ee Daaru Salaam waxaan rabaa meelaha sida gaarka inaan u booqdo waxaa ka mid ah meelaha xayawaanada oo kale ambazuu sida loo yaqaano waxaa kaloo rabaa baddii nala suubiyo waxaa maalmahan baddii anaga badbadatay baddii yar oo macbila nala suubiyo marka meelahaasoo kale inaan booqdo rabaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu aniga maxamuud ah waxaa joogaa maanta Daaru Salaam beerta weyn waxaa ka mid ah waxaa u booqanahay xayawaanayaasha meesha Daaru Salaam badda meesha lakal sameeyey siifooga iyo Daaru Salaam inaa ku bashaalo meelaha dalxiiska maqaayadaha wax kasta la soo kordhiyey waxaa u hambalyeeyay Daaru Salaam goobta oo si aad ah loo diyaariyey bilicda ka muuqanaysa goobaha indhaqabadka leh ee loo diyaariyey dalxiisayaasha ayaa kor u qaaday tirada dadka farxadooda ku muujinaya beerta loo dalxiiska tago ee Daaru Salaam Cabdinuur Maxamed Kidiye waa madaxa suuqgeynta beerta Daaru Salaam. Daaru Salaam ayaa ah deegaan ay u dhan yihiin adeegyada nooc waliba oo dadku ay u baahan yihiin, waana xaafad la jaanqaadaysa xaafadaha waddamada horumaray marka loo eego dhanka dhismooyinka iyo goobaha loogu talagalay dalxiisayaasha. Zakari Axmed Muuse Tifiq Shabelle, Muqdisho. Beerta Daaru Salaam oo aynu haatan ku dabaaldegayno maalintii koowaad ee Ciidul Fidriga ayaa waxaa lagu soo kordhiyey qalabka kala duwan oo igu horreeyaan doomaha dheereeya ee Bamba Boat iyadoo dadweynuhuna ay aad u jeclaysteen ilaa iyo 10 doomood oo qofkiiba
ilaa iyo 100 qof qaadi kara ayaa lagu soo kordhiyay sanadkan beerta Daaru Salaam iyadoo aad moodid sidii dad ku dabaalanaya heebaha liido iyo jasiira ee magaalada Muqdisho dadku waxay leeyihiin halkan maal soo jaxay mise waa harooyin waaweyn maahane waa goob kamid ah magaalada Muqdisho oo la yiraahdo beerta Dalxiiska ee Daaru Salaam sidoo kale qalab kala duwan oo caruurtu ay ku ciyaaraan iyo xayawaano kala duwan ayaa beerta Daaru Salaam sanadkan aad ugu dabaaldegi doontaan kulana sa doontaan sida dhulwaayo kala duwan yadaado gaduudan gorgor galeyr iyo xayawaano fara badan oo ay ka mid yihiin digiirinka ayaa beerta Daaru Salaam ku diyaara waxaanu leenahay kullu caam wa antum bikhayr ku ciida farxad iyo ammaan zakriya axmed muuse tv shabelle muqdisho